magaalada garoowana waxaa ka soconaya magaalada garoowana waxaa maalintii labaad ka soconaya shirka u dhaxeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya sida madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo si wada shir ah shirkaas uga wada qayb galaya waxaa warbixinta warkaasi inoo sii faahfaahinaya wariyaheena cabdiraxmaan kambala magaalada garoowe ayaa saakay waxaa maalintii labaad ka socda shirka madaxda dowladda soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka banaadir kulankan ayaa waxaa diiradda loogu saari doonaa xalinta khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada arrimaha ammaanka dhaqaalaha doorashooyinka dalka dhammaystirka dastuurka qabyada ah madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sharaf furay shirkan waxaana goobta ku sugnaa ra'iisul xasan cali qayre madaxda maamul goboleedyada madaxweynaha puntland madaxweynaha jubbaland koonfur galbeed hirshabeelle galmudug iyo guddoomiyaha gobolka banaadir shirkan ayaa la filayaa in dhowaan la soo gabagabeeyey warmurtiyeedna laga soo saaro iyadoo shirka intiisa badan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda soomaaliya ay isku mari laayihiin qaabka loo qaybsanayo dhaqaalaha soo gala dalka iyo deeqaha ay bixiyaan beesha caalamka sidoo kale waxaa xusid mudan in kulankan looga hadlayo sidii dowladda lagu saari lahaa in la xaqiijiyo amniga guud ee dalka iyo doorashooyinka 2020 qaabkii u dhici lahaayeen